Бутерс каковат, Рутуб каковат. Анигу а Бутерс, о а Расул ки Иса Масих, ваха варгадда мукурая, гарибада кукала фрирсан, Понтос ия, Галатия ия, Кабакотия ия, Аасия ия, Бетуния, о лагудорте агонти ила Бау. Оре уси ога о Кудус, лагагадиги руха, хагга риидда ия, Рушинта ия Иса Масих. Нимо ия набаду, айрин батен. Аману хауату ила Аба Раббигена Иса Масих, нахаристиса бадана аудет, айо маркалайна далай, ирайну рачонно лгуэлло, саракаидди Иса Масих, касо саракаику идинтай, о айну хэлно лахал аан даманайн, о аан нечасумайн, о аан баба айн, о чаннала лайдунку кайди. Идунку вахатинку хоге ила, ия румайсатка лагу дауру, илла бадбалада, Diyar kowa in waqtiga ugu dambaysta la muujiyo taas waa ku faraxsantiin inkasto haddii ay waajibtahay aad haatan waqti yar ku murugootaan jirrabaado badan oo kala cayn-cayn ah si loo tijaabiyo rumaysadkiina waad uga sii qaalisan dahabka oo ah wax baaba inkasto dab lagu tijaabiyo markaas laga helayaa mahad iyo amaan iyo ciiso markii ciiso masiix la muujiyo isaga ma aydnaan arkin waad si jeceshiin hadda inkastoo aydnaan arkin waad si rumaysantihin oo waxaad ku faraxsantihin farxad aan la sheegi karin oo ammaan leh waxaadna helaysaan waxaad rumaysantiinnu ku dhammaado oo ah badbaadada naftiina nebiyadii sii sheegay nimcada idiin imaanaysa waxay doondooneen oo aad u raadiyeen wax ku saabsan badbaadadaas waxayna raadiyeen wixii iyo waqtigii ruuxii masiixa oo iyaga ku jiray uu u tilmaamay markuu horay uga sii markhaati furay waxyaalaha masiixu ku xanuunsan doono iyo waxyaalaha maanta ah oo iyaga ka daba iman doona oo waxaa iyagii loo muujiyey inaanay iyagu isugu adeegin waxyaalahaas laakiinse idinka idinku adeegeen oo waxyaalahaas waxaa idin rumaysiiyey kuwii injiilka idinkaga wacdiyey ruuxa quduuska ee jannada laga soo diray waxyaalahaas oo ay malaa'iguhuna jecel yihiin inay fiiriyaan haddaba isku geejiya guntiga maankiin dhugyaasha oo aad u rajeeya nimcada laydin keeni doono markii ciise masiix la muujiyo idinku waa carruur adeec leh arraacina damacyadiinnii hore oo aad ku samaynayseen jaahilnimadiinnii laakiinse siduu kan idiin yeedhay quduuska u yahay idinkuna sidaas oo kale dabiicaddiinna oo dhan quduus ku ahaada maxaa yeelay waxaa qoran idinku waa inaad quduus ahaataan waayo aniguba quduus baan ahay haddaad aabbow ugu yeedhaan kan nin walbaba u xukumaaya xashala'aan iyo sida shuqulkiisu yahay cabsi ilaa isku dhaafiya wakhtiga aad qariibka tihiin waxaad ogtihiin inaan dabiicaddiinnii bilaashka ahayd oo aad awooyaashiin ka dhacasheen laydinkaga soo furan waxyaalaha baaba'aya oo sida lacagta iyo dahabka laakiinse waxaa laydinkaga soo furtay dhiiggii qaaliga ah oo masiix oo ah sidii wan yar oo aan wax ceeb ah iyo in toona lahayd isaga hora loo yaqiin intaan dunida la aasaasin laakiinse wakhtiyadii dhammaadkoodii ayaa loo muujiyey idinka awoodin idinkoo isaga aawadiis kuwa kuwa rumaysan ilaa isaga ka soo sara kiciya kuwii dhintay oo ammaanay isaga een rumaysadkiinna iyo rajadiinnu ay ilaa ku xidhnaadaan aawadeed sidaad naftiinna u daahiriseed markaad adeecdeen runta xagga jacaylka walaalnimada oo aad iska yeeliya lahayn aad iyo aad qalbiga isaga jeclaada idinka mar kale laydinkuma dhalin abuur baaba'aya laakiinse waxaa laydinku dhalay abuur aan baaba'ayn oo ah ereygeeda oo nool oo waara waayo wax kasta oo jiidlow waa sida caws oo kale oo quruxdiisa oo dhammuna waa sida ubaxa duurka oo kale haddaba cawsku ku engegaa ubaxuna wuu dhacaa laakiinse erayga rabbigu werigiisba uu waaraa haddaba kaas waa ereygii warka wanaagsanaa oo laydinku wacdiyey buduraska koowaad cutubka labaad haddaba sidaas daraaddeed iska wada fogeeya xumaan oo dhan iyo khiyaano oo dhan iyo laba wajiilinimo iyo inaaso iyo cay oo dhan
oo sida caruur dhalaan u jeclaada caanaha ruuxa ee saafiga si aad ugu kortaan xagga badbaadada. Haddii aad dhadhamiseen in rabbigu raxmad leeyahay kaas oo aad u imanaysaan oo dhagax nool oo dadku diiday, laakiin xagga ilaa laga doortay waa qaali ah, iidunkuna sida dhagaxyo nool ayaa waxaa laydinka dhisayaa guri ruuxa. Inaad ahaataan wadaaddo quduus ah si aad xagga ruuxa uga bixisaan allabaryo uu ilaa ku aqbalo ciise masiix, maxaa yeelay waxaa qorniinku leeyahay, bal eega waxaan siyoon dhex dhigayaa dhagax geeseed oo weyn oo la doortay oo qaali ah oo kii isaga rumaysta ma ceeboobi doono. Haddaba sidaas daraaddeed, qaalinimada waxaa leh idinku waa kuwa rumaysan, laakiinse xagga kuwa aan rumaysnayn, dhagixii kuwa wax dhisa ay diideen wuxuu noqday madaxa rukunka geelo dhagax lagu turunturoodo oo ah dhadhaab lagu xumaado, waayo waxay ku turunturoodaan erayga maxaa yeelay ma adeecsana taas oo ah wixii loo xugmay. Laakiinse idinku waxaatiin jinsi la doortay iyo walaadada boqorka iyo quruun quduusa iyo dad ilaa iska leeyahay inaad ogaysiisaan wanaagga kan gucurka idinka yeedhay oo idinku yeedhay xagga nuurkiisa yaab kale. Idinku waagii hore dad ma idin ahayn, laakiinse haata waxaatiin dadkeena. Idinku markii hore naxariis ma idin helin, laakiinse haata naxariis baad hesheen. Gacdayaalow, waxaan idiin baryayaa idinku waa sidii qariib iyo dad socdaala inaad ka fogaataan damacyada jirka oo nafta la dagaalama, quruumaha dhexdooda dabeecad wanaagsan ku dhaqma, in meeshii ay waxuun idinkaga sheegi lahaayeen sidii idinku ah kuwa xumaan fala ay shuquulladiinna war wanaagsan oo ay arkaan ila ku ammaanaan maalinta booqashada rabbiga daraaddiis u adeeca amar kasta oo dadka, ama ha ahaado boqorka ka sarreeya dadka oo dhan, amase taliyayaasha oo isagu u soo diray inay ka aargutaan kuwa xumaanta sarreeya oo ay ammaanaan kuwa samaanta fala, waayo ilaa duuristiisu waxa weeye inaad samafalid ku aamusiisaan jaahilnimada nacasyada. Idinku hora oo aad xorriyaddiinna ugu isticmaalin sidii jubbad aad xumaanta ku qarisaan, laakiinse sidii idinku addoommo ilaa dadka oo dhan maamuusa, walaalahana jeclaada, ilaahana ka cabsada oo boqorka ciseeya, mididiyada uu ka cabsada oo ka dambeeya sayidyadiinna mana aha kuwa wanaagsan oo idiin roon oo keliya, laakiinse xataa kuwa qalloocan, waayo tan waa wax loo fogo haddiinin niyadda xagga ilaah uga adkaysto dhibaatooyinka isagoo xaqdarro ku xanuunsanaya. Markii aad dambaabtaan oo laydin garaaco, haddii aad u dulqaadataan maxay ammaan leedahay? Laakiinse markaad wanaag mashaan oo aad xanuunsataan, haddii aad u dulqaadataan, taas waa wax ilaah u bogo, waayo taas waa wixii laydinku yeedhay, maxaa yeelay masiix baa idiin xanuunsaday oo wuxuu idinkaga dhigay masaal inaad tallaabooyinkiisa raacdaan. Isagu ma uu dambaaban khiyaanana afkiisa lagama helin, oo isaga markii la caayay dadkii caayay caayay uma uu celin, markuu xanuunsadayna ninna ma uu cabsiin, laakiinse wuxuu isu dhiibay kan xaqnimada wax ku xukuma oo isagu dembiyadeennii wuxuu ku qaaday jirkiisii geedka saarnaa si inagoo dembi kala dhimannay aynu xaqnimo u noolaadno. Waxaad ku bogsateen xariijimihii karbaashidiisii, waayo waxaad u ambanayseen sidiido oo kale, laakiinse haatan waxaad u soo noqoteen arijirka iyo hogaamiyaha naftiina. Butruska koowaad cutubka saddexaad. Sidaas oo kalena dumariga oo nimankiina ka dambeeya, in xataa haddii qaar uusan ereygaadeen ay ereyga la'aantiis ku soo hanuunsamaan dabiicadda fooyinkooda, markay arkaan dabiicaddiina daahirsan ee cabsida leh, is qurxintiinnu yaanay haantan dibadda oo ah tiro tidcan iyo daab layska lulo amase dhar la xidho, laakiinse haato inta qalbiga ee qarsoon taasoo leh waxaa baaba'ayn ee ah ruuxa qabow ee aamusan kaasoo ilaa hortiisa qiimo badan ku leh, waayo sidaasoo kale waagii hore dumarkii quduuska ayla wax ka rajayn jiray ay isu qurxin jireen iyagoo nimankooda ka dambeeya.
saara ama sidaas oo kale ibraahim ku adeeci jirtay oo ay ugu yeeri jirtay saydow oo idana haddii aad wanaag mashaan oo aydnaan ka cabsan wixii argagax leh waxaad tihi carruurteeda nimayow idinkuna sidaas oo kale abooyinkeenna aqoon kula dhaqma sidii iyagu a weel tabar daran oo iyaga maamuusa sida kuwa idinla dhaxlaa nimcada nolosha si aan baryadiinna loo hortoogsan ugu dambaysta waxaan idinku leeyahay kulligiin isku maanahaada oo isu jixinjixa oo sida walaalo isu jeclaada oo isu naxariista oo ishoosaysiiya shar shar ha ka celinina cayna cay ha ka celinina laakiinse duco ka celiya maxaa yeelay saas aawadeed waxaa laydinku yeedhay inaad barako dhaxashaan waayo kii doonaya inuu nolol jeclaado oo arko maalmo wanaagsan carabkiisa shar ha ka joojiyo bishmihiinnuna ayaanay khiyaano ku hadlin oo ha ka leexdheen shar oo wanaaga sameeyo nabaad ha doondoon oo ha raacdayso waayo rabbigay dhihiisu way biiriyaan kuwa xaqaa dhegihiisuna waxay u furan yihiin baryadooda laakiin wejiga rabbigu waa ka gees kuwa sharka sameeya haddii aad waxa wanaagsan ku dadaashaan bal yaa wax idin yeeli doona laakiinse xaqnimada daraaddeed haddii aad u xanuunsataan waad barakadaysantihiin haddaba ka cabsanina caabsigelintooda haana welwelina rabbiga masiixa qalbiyadiinna quduus kaga dhiga oo mar kasta diyaar u ahaada inaad u jawaabtaan nin alla ninkii wax idinka weydiiya sabab ku saabsan rajadaad leedihiin laakiinse qabow iyo cabsi u jawaaba idinkoo qalbi wanaagsan leh een markii waxun laydinka sheego ay ceeboobaan kuwa caaya dabiicaddiinna wanaagsan ee xagga masiixa waayo haddii ay doonistayda tahay waxaa ka wanaagsan inaad samafalinta u xanuunsataan intii aad u xanuunsan lahaydeen sharfalinta maxaa yeelay masiixba mar buu u xanuunsaday dembiyada isagoo xaqa ayuu u xanuunsaday kuwa aan xaqa ahayn aawadood inuu inoo keeno ilaah xagga jirhka waa laga dilay laakiinse xagga ruuxa waa laga nooleeyey ruuxii ayuu ku tegay oo wuxuu wacdiyey ruuxyadii xabsigii ku jiray kuwaasu waagi hore ahaa caasiyiin markii dulqaadashada ilaah ay sugaysay intii maalmihiinno oo la diyaarinayay doonidii taasoo ay biyihii kaga badbaadeen dhowr qof oo siddeed nafood oo keliya biyahaasuna waxay ka dhigan yihiin baabtiiska hadda idinku badbaadiya sara kicinta masiix oo aan ahayn ka fogeynta wasakhda jirka laakiinse waxa weeye barya ka timaada qalbi wanaagsan oo xagga ilaah ciise masiix jannaduu galay oo wuxuu joogaa gacanta midig oo ilaah oo malaa'igaha iyo kuwa amarka leh iyo kuwa xoogga leh oo dhanba waa laga hoosaysiiyey isaga butruska koowaad cutubka afraad mar haddii masiixu jeedhka ku xanuunsaday idinkuna sidaas oo kale isu diyaariya idinkoo isku maana maxaa yeelay kii jidhka ku xanuunsaday waa ka joogsanay dembiga si wakhtiga idiin hadhay oo aad jidhka ku nooshihiin aydnaan damacyada dadka mar dambe ugu noolaan laakiinse aad ugu noolaataan doonisteyna waayo waxaa idinku filan wakhtigii hore oo aad doonistii dadkaan ilaa aaminin samayn jirteen markii aad ku socon jirteen nejisnimo iyo damacyadii jirka iyo safraadnimo iyo rabshad iyo khamri cab iyo sanam caabudid haraana oo markii aydnaan iyaga u raacin nejisnimadaas badan way idinla yaabaan oo way idin caayaan iyagu waxay faleen waxay kala xisaabtami doonaan kan diyaarka u ah inuu xukumo kuwa nool iyo kuwa dhintayba waayo taasi aawadeed injiilka waxaa lagu wacdiyey xataa kuwii dhintay in iyaga jidhka lagu xukumo sida dadka laakiinse ay ruuxa ku noolaadaan sidayna haddaba wax walba dhammaadkood uu dhow yahay sidaas daraaddeed digtoonaada oo gashada u feliignaada wax walba hortood idinku aad isu jeclaada maxaa yeelay jacaylku wuxuu qariyaa dembiyo fara badan ismarti qaada gununuclaan sida mid waliba u helay hadiyad idinku isu adeega sida wakiillo wanaagsan oo helay nimcada ilaah ee badan ee kala caynacaynka haddii nin hadlo ha u hadlo sidii isagoo ku hadlayaa ereyga ilaah haddii nin adeegana ha u adeego siduu ilaah xoog u siiyo een wax walbaba ilaah ku ammaanmo ciise masiix kaasoo weligiis iyo weligiisba leh ammaanta iyo dowladnimada
آمين يعني يا رب هلا يا بنا جربات تبكى إذن كنت أحتالي إن ليدين تجابيو سيدا يروي إذن كنت عين واح ليام لي لكن سيدا دوتهين كو كا قائم قارتي وحيا لا مسيح وحنو سري فرحة إن الفرحة لا دوين أو فرحة لا مركا مانتي سلموتيو هاتي مقع مسيحة وديس ليدين عايو waad barakeeyseentii maxaa yeelay waxa idin durjooga ruuxa maanta oo ah ruuxa ila adoo midkiinayo waxa ruusan sida isagoo waa gacan ku dheeg la ama toog ama sharfale ama mid faragiriya ahwaasha dadka kale laakiin haddii nun waxa ruusado sida isagoo masiixa yaaru eebsan laakiin se ilaa aku amaano magacad waayo waxa la gaaray waqtigii dadka ilaa xukunka laga bilaabi lahaa oo haddii innaga marka hore laynaga bilaabo kuwa aan injiilka ilaah dhicin muxuu aakhirkoodu ahaan doonaa haddaba haddii kan xaqaw see dhib leh ku badbaado xaggee bay ka muuqan doonaan cibaadalaawaha iyo dembiiruhu sidaa daraaddeed kuwa doonista ilaah u xanuunsada iyagoo samafalaya naftooda ammaano ha ugu dhiibeen abuuraha aaminka butruska koowaad cutubka shanaad anigoo amba odayla oo maaraad ka waxyaalihii masiixu ku xanuunsaday oo weliba ka qayb qaadanaya ammaanta la muujin doono waxaan ku waaninayaa odayaasha idinku dhex jira ilaaliya idahayda oo idin dhex jooga idinkoo aan qasab ahaan u dhowrayn laakiinse raalli ka sida ilaah doonayo oo weliba ha u dhowrinana faa'iido ceeb ah daraaddeed laakiin ku dhowra maan diyaara ana u xukumina sida idinkoo sayidda u ah kuwaad u talisaan laakiinse idaha masaaloono oo markaan jirka sare la muujiyo idinku waxaad heli doontaan taaska maanta oo aad baaba'ayn sidaas oo kalena dhallinyarada iyo odayaasha ka dambeeya oo kulligiinba ishoosaysiiya in midkiinba midka kale u adeego maxaa yeelay ilaah waa hortoogsadaa kuwa kibra laakiinse kuwa ishoosaysiiya ayuu nimco siiya haddaba sidaas daraaddeed gacanta xoogga leh oo ilaah iska hoosaysiiya si uu wakhtigiisa idiin sarraysiiyo welwalkiinna oo dhan isaga saar maxaa yeelay isagu dan buu idinka leeyahay feeyignaada oo soo jeeda waayo cadowgiinna ibliiska ahu sida libaaciya ayuu u wareegaa oo doon doonaa cid uu liqo isaga hortoogsanaa idinkoo iimaankiinna ku adag oo garanaya in isla dhibaatooyinkaasu ay ku dhacaan walaalihiinna dunida ku jira haddaba ilaah leh nimcada oo dhan oo idinku yeedhay ammaantiisa daa'imka oo masiixa ku jirta markii aad in yar xanuunsataan kadib isagu wuu idin kaamili doonaa oo idin adkayn doonaa oo idin xoogayn doonaa weligiis iyo weligiisba xoogga isagaa leh aamiin waxaan warqad yar idinku soo qoray gacanta walaalkeennu silwanos oo aan ku tirinayo inuu aami yahay oo waxaan idinku waaninayaa oo marag ahaan idinku sheegayaa intaanu tahay nimcada ilaah oo runa taas ku adkaada waxaa idinsoo salaamaya tan baabuloon joogta oo laydinla doortay iyo wiilkayga markos isku salaama dhunkasho jacayla oo intiina masiixa kuwiisa oo dhan nabad waawaad